وحلم مدحوينه مدحويني ان حلك هذا هسا وحلكي شركه شلالاتك بشع دعيانا وشركي حلك هذا هسا وحلكي وهي الهين حارس جناه كورابيه عبد الرحمن احمد علي يا ادي رغات كجرتا اجي في جوجبا وديدين او اسغون مدخلاتك سي دمايسن ورجي حلكي شركنا وشك ودغن يا شركي 39كي ادم سنيد ان اي هلا قتليو aya ka tashigaa aan anagu waan kororsaday adna waan ku kordhi dadka kale waxba inaga ma gelin cirka soo gujiyaan lagu ma kordhi jirin iyo sharciyada meel kaga ma taalo Soomaaliland heshiis kuma aha aga daawdiyal hadda barbakeega waxa ku sugan abwaan mursal aadan bare oo ku magac dheer aar bare abwaan soo dhagow aan wad la socotaa mid kamida beelaha deega Soomaaliland waxa ku baaqayaan shir shay la taga bishan ka dhacay magaalada Burco sidoo kale xaaladda dalka bal arrimaha sadu soo kula muuqdaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirweynaha ee qoomiyadda Galxajisay 29ka bisha Burco ku qabsanayso runtii gudida Galxajis ee hawsha iska xil saartay iyo cid kasto shirka ku hawlan oo waxa weeyaan qaban qaabada gacanta ku haysta waan mahadnaqayaa waxaan oran karaa waa shir loo baahnaa iyadoo wadanka xaalado cakiran oo siyaasadeed ka jiraan yimi aan waxaan oran karaa waa shir ay ka tashay oo beeshu ay kaga tashay soo aayaheeda haday tahay mid daqan haday tahay mid nabadgelyo haday tahay siyaasadeedba runtii waa bogaadinaya waana maanaya waana shir nabadeed qodobka labaad waxaan arkay shakhsiyaad meelaha ka hadlo waxa weeyaan beesha ku abtirsado shirka naqdinayay waxaan leeyahay heerku beeshaasi waxay diyaar u tahay dalka inay kursiga ugu sareeyo tartanto oo waxa weeyaan ay waxa weey 13 November markii gaadho si sharciga dhigayo dastuurka waa ugu tartanto si xor ah oo xalaal ah waxaan diyaar u tahay yar iyo weyn inay kursiga ugu sareeyo dalka gaadho looma baahna shakhsi dantiisa iyo waxa weeyaan ama xil yar u hayo ama waxa jeebkiisa caloosha soo gala ka hadla looma baahna beesha loo diyaar maaha shakhsiyaadkaas sheegtay soo xor uma aha oo in reegooda cabbiraan shirkaasina ma diidi karaan sida loo qabanayo soo lama dhalili karo qofku reegiisa uu cabbiri karaa wuxuu ku cabbiri karaa wuxuu isagu shakhsiyadiisa uu xaq u leeyahay ku cabbiri karaa masiir umadeed oo waxa weeyaan dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waxa weeyaan ummadami ay ka tashatay oo majority-gii dadka ugu dadka u talinaya ay aamiyeen waa dadka dadba u taliya oo hoggaan u ah waxay dadku go'aamiyeen u talinayay inuu qof iyo laba meelaha taagtaagan ay naqdiyaan ma qurux badna qofkuna waxa wanaagsan inuu maartay shaqada loo dirsado iyo wixii markaa isagu uu shaqsiyadiisa ku habboon inuu qabtoonba aynba wanaagsan intaa markaa ka imaado hal qodob baan madaxweynaha odhanaya waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne xilkaad haysa waa xilkii shirka 29ka bisha dhacayaana waa shirkii xilkaad haysa waa xilkii uu hayay ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Cabdiraxmaan Axmed Cali ee adigii ragaad ku jirtaa aad chief joogba u diideen oo isagoon madaxweynadkiisa si dhamaysan u wareejiyay xilkii shirkuna waa shirk wuxuu u dhigan yahay shirkii 39kii aadam sanayd in ay hala qataliyo ay ka tashiga aha marka haddii ay jirto cid aaminsan in kursiga cid gaari ay waxa weeyaan xaq u leedahay cid gaara laga ilaaliyo haddii ay jirto waxaan rajaynayaa shirkan inay ka soo baxdo talo Soomaaliland kursi Soomaaliland oo dhan usuma tahay inay ka soo baxdo oo ay ka baxdo kursi cid gaara shaahato inay ka baxdo baan rajaynayaa madaxweynihii dalkan xoreeyay ee waxa weeyaan gacanta ku qabtay Cabdiraxmaan Axmed Cali xaq wuxuu lahaa inuu madaxweynadkiisa dhamaysto raggu ka fadhi waayeena waxay ahaayeen madaxweynaha talada haya waxa weeyaan isagoo madaxweynadkiisa dhamaysana kursigu ka degay oo waxa weeyaan raggii ku kalifay madaxweynuhu ayuu ahaa imikana wuxuu ugu kalifay mucaaradda ugu adkayd iyo waxa weeyaan shirarkii waxa weeyaan ay ka tashiga leebabulayay madaxweyn raggii aamsanaa buu ahaayeen la qabto waxa weeyaan dabada ka riixay marka waxa imikana wax mucaaradana reerabtigii kalama horiman kursigiina wuu dhamaystay
wuxuu imi ka daydaya iyo mudakarruntuna waa sayid mudakarruntii islama diidanin la sameynayay mudakarrunta la sameynayay waxay ku imanaysay baahi bay ku imanaysay hore mid kuwa diiwaangelina baan wadda ka jirna ku imaadeen kuwana waxa weeyaan colaado iyo waxba ka jira dalka haba la kordhiya waxa weeyaan talo ayaa waxa weeyaan lagu kordhi jiray oo golaha guurta ku kordhi jiray laakiin kumuu kordhi jirin annaga waan kororsaday adnaga waan kuu kordhiyey dadka kale waxba inagama gelin ee cirkaa soo gujiyaan laguma kordhi jirin inta dheeraadka ah waxa weeyaan annaga waan kororsaday adnaga waan kuu kordhiyey dadka kale waxba inagama gelin sharcigaas iyo sharcigana meel kagama taallo soomaaliland heshiisku maaha waxa waxay heshiis ku tahay maaha واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات تم بات كش بنكرتها